qoyskan oo ah qoys danyara oo ku nool magaalada Burco ayaa ka kooban 7 caruur ah iyo hooyadood, halka aabihii qoyskana uu dhintay sanad ka hor. Waxana qoyskan soo wajahay duruufo nololeed kadib markii dhulka la soo dhigay. Meherad il dhaqaale u ahayd qoyskan oo gacanta uu ku hayay aabaha qoyskani. Anu 7 caruur baan haystaa. Ilaahay mooyaane qof bilaadana uma maqna. Aabood uu dhinto waago. Meherada isaga haystay oo markii uu dhintayna halkaasaa la keenay meherad. Iminka bishii 12-aad uu sii mootay. Nin baa dilay nin meheradi maxay dad halkaa lagu soo qubay. Meel kalena waxba nagama soo galaa. Caruurtu waa 7 weyn. Waxaa ugu yarina 9 bilood jirta ayaa ugu yar. Ka ugu weyna waa 9 jirta. Idaayeen iskuul iyo malcaamadna maba awoodabay. Waxaan u waayay waxaan siiyaba. Gurigana inan baalay inan baa igu tiri maxay iska degano. Iminkana waa la dhisayaabay igu tiri iiga baxbay igu tiri. Mana lihiyaanu. Waxaan codsanayaa inay soo caawiyaan marka codsanaya walaalaha Islaamka meel walay joogaanba. 439-7942 ayaan xasan maxamed ba soo baxaysa. Fadlan walaal soo caawi qoyskan danyarta ah isla markaana ka qayb qaadata kulaynta caruurtan agoonta ah. Ogowna in bisha barakaysan ay rabadaan waxyaabaha la sadaqaysto ay ka fadli badan yihiin sadaqada bilaha kale. Wixii aad awooddo ugu sahagaji lambarada shaashadda ka muuqda.